gudoomiyaha golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa soo dhaweyn u sameeyay taageerayaasha xisbiga wadani ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gudoomiyaha ayaa waftidan uu hoggaaminayay ayaa waxa loo galbiyay dhinaca ayaa xarunta dhexe ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Burco waxaan halkaas kala hadlay dadweynaha soo dhaweeyay mas'uuliyiinta xisbiga wadani waxaan hadalladoodii ka mid ahaa maanta kale وعلى بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم وبركاته وانا سر ويسير وانا يقين الانسان وانا مقلاتين وعلى لا تجرى الوي من يكتب لفتر هو كوي هرون ويسمدون معي gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa waxa uu guud ahaan ugu baaqay shacabiga reer Burco inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada محمد حسين إسماعيل محمد موت شبكة عالمية برو أونلاين مجلة برو